La paix. La paix. La paix. La paix. Nabadda la da. La paix waxa la da. Nabadda. Kelimada labaad ee xigta. Église. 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 Église waa kaniisadda. Église waa arda kaniisadda. Kelimada saddexaad ee ku xigta. La mort. La mort. La mort. La mort. Waa dhimashada ama waa geerida. Dhimashada ama waa geerida. La vie. La vie. La vie. La vie. La vie, nolosha arda. La vie waxa arda nolo nolosha. Intercession. Kelimada shanaad. Intercession. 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 Intercession maxay waa shafeec qaadid. Intercession waxa arda waa shafeec qaadid. Maanta yoomil qiimaa nebigu shafeecad qaaduna. Qolka waa intercession la français. Kelimada lixaad ee ku xigta. Hypocrite. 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 Oh, munafiq. Hypocrite waxa la dhahaa? Hypocrite. Munafiq la dhahaa, munafiq. Kelimada toddobaad ee ku xigta. Récompense. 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 Récompense waxa la dhahaa abaal marin. Récompense waa maxay? Waa abaal marin. Qofka si waa laga abaal marin doonaa yowmal qiyaama. Sideedaad ku xigta. Créature. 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 Créature waa maxay? Waa makhluuq. Créature waa maxay? Waa makhluuq. Kelimada sagaalaad ku xigta. Chrétien. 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 Chrétien ama chrétienne waa gaal ama waa masiix. Waa masiix. Masiixi baa dhahdaa ama waa gaal weeyaan. Kelimada u dambeysa link intan tobankan ugu horeeya waa sorcier. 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 Sorcier waa maxay? Waa saaxir. Sorcier waa maxay? Waa saaxir. Sorcierna waa saaxirley. Kelimada koob iyo tobanaad. Voyons. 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 Waa maxay? Waa faaliye. Ma voyant. Waa faaliso. Yaa macnaheedu. Kelimada koob iyo tobanaad ku xigta. Subsistance. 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 Subsistance waa risqi. Subsistance waa maxay? Waa risqi. Kelimada saddex iyo tobanaad ku xigta. Miracle. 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 Miracle waa mucjiso. Miracle waa maxay? Waa mucjiso. Kelimada afar iyo tobanaad ku xigta. Association. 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 Association macno badan bay leedahay. Iminka macno xagga diinta ay ugu jirto waa shirkiga la yidhahda association. Adigan waxaa la yidhahdaa association waa urur weyn. Waa urur. Kelimada shan iyo tobnaad ee ku xigta. Pardon. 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 Pardon waa dembidhaaf bay noqotaa ama cafis bay noqotaa. Pardon waa dembidhaaf bay noqotaa ama cafis ayay noqotaa. Kelimada lix iyo tobnaad ee ku xigta. Diable. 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 Diable waa shaydaanka. Diable maxay? Waa shaydaanka. Kelimada toddoba iyo tobnaad. Injustice. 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 Injustice waa dulmi. Injustice waa maxay? Waa dulmi. Justice baa kasoo horjeedaa. Waxay noqotaa injustice. Cadaalad darro ayay noqotaa. Kelimada siddeed iyo tobnaad. Enterrement.
Enterrement. محيو أسكا أما هو حبالد بنقطة وأسكا محباش أي نقطة حبالد أي نقطة حبالد كلمة صغيرة تبنات Fornication. سيند أيا لهذا سيند أيا fornication سيند أيا لهذا كلمة غودة بيسا طلباتنات سنة نخرنا يا Commérage. وحنتا كوميراج ومحيوا حنتا انت ايام كوجوجنينا دنو عسبتنا يلوبين ان شاء الله انا سبسكرايب 13 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.